dhalinyaradii gobolka haddaan lahayn muddo waxaanu ka cabinaynay shaqaalahan dabakeenka ah ee meelo kale laga soo waaridayo. waxaanu maanta cabashadeeda horgeenay bare saabkii gobolka, kaasoo nala qaatay, nala garwaaqsaday dhibka jira. maanta waxaanu ku hadlaynaa annagoo ah dhalinyaradii berbera, bulshadii berbera ku xagaasanaysay, ku nooleyd, ku dhaqnayd, wax ku baratay, iminkana ku nool, in aanu ka hadalno, ka cabanno shaqaalaha laga soo waaridaya Hargeysa, hadday madaalka noqoto iyo hadday dekedda noqoto iyo hadday noqoto shaqooyin kale oo jira. cabashadii waan gudbinay, waxaan u gudbinay maamulka gobolka, ayaan gudbinay bari saabka aan la kulanay. bari saabku wuxuu noo sheegay inay ka madax banaan tahay, ay shirkad tahay, ay ka madax banaan tahay duulista iyo hawada, oo wixii shalay dhacay aanu wax isagu uu ka og yahay aanay jirin. marka waxaan halkan baaq ugu direynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxda qaranka inuu soo farageliyo oo dhalinyaradii magaalada Berbera dhammaantood waa bilaa camal, waana shaqo la'aanba baahsan baa taala gobolka. haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil, waanu ku dulmannahay magaalada Berbera. maalin kasta waxaan naloo keenaya inama yaro galbeedka naloo keenaya mashruucan la leeyahay airbootka shalay toba lagu shaqaysiiyey dadka mashruuca qaatay halkay ku qaateen iyo halkii lagu xayeysiiyey maxaa ku dhahay lagu soo bandhigay hanaloo cadayo. midda kale waxay kulmiyahan cidqulo dhuuqayso tuumbada reer Saaxil goormay kulmiyo ka baxeen waanu ka tirsanaynaa. midda kale waxaan u sheegaynaa tobankii xildhibaan aanu dooranay ee usoo baxay xasaanada lahaa golaha wakiilada si degdeg ah inuu yimaadaan Berbera. arrinkana ay eegaan nimankan golaha deegaanka ka soo baxay waa bilaa xasaanad. waxaan idiin sheegayaa 30 qof ee ergiisay 5 walaalaha ee leenaleeya iyaga oo madax bannaan halkay ka yimaadeen Berbera maxaa uga meel yaala dhalinyaradu waa kuwaas gibigooda waa bilaa camal. waxaan idiin sheegayaa maalin kasta safari baa laynagu keenaa, laynagaga qaataa dad baana nagaga qaata, dekedu waa taa. maalin kasta waxaad ku dhex arkaysaa qof aanad garanayn meel laaliyay meel ku yimid. maalin kasta toban baa jooga, airportku waa kaa, ma garatay Hargeysa lagu soo kala goostay, Berbera lagu kala goostay idinkoo jooga. marka waxa idinka meel yaala ayuun baa idin sheegaya dhalinyaro. heesaha baxay waxa weeye Soomaaliland waa hilaacday, Berbera waa hilaacday, hilaaca ma aragna annagu, haddana sacabkan tunnaadana guul guul baan leenahay ifriday. waxa weeye waxaan ka hadlaynaa airborka degada cusub shaqo kuma hayno, haddana safari baa isku soo dara, yeeli mayno, iminkana bara saabkii baan ka nimid unama weliniyow yeeli mayno, wallahi yuu billahi watallah are Berbera maanu yeelayna, yeeli mayno, leerkana loo siraado airborkana la shaqo geeyo, degadana la shaqo geeyo, awooddaana aan leenno reer Soomaaliland baanu nay, dhalinyartii Berbera aanu nay. qabtaan oo dadkan safaariga lagu keenay ee ay keensadeen inamada la yidhaahdo mulkiilayaasha dowladda iyo wasiiradu ay naga celiyaan oo dadka imtixaan laga qaado oo cadaalad loo furo.